Uni maanay meeshan arin ka quseyso dhibka xalay dhacay oo hal qof oo xoolihiisii raadsanaya agagaaraha luungu lagu dilay. Waxaana rabnaa midda ugu horreysa inaan u tacsiyeyno qofkii ku geeriyooda meesha faamilku ka soo baxay oo idil. Waxaan rabnaa ummadaanada inaan ku dhahno aan ilaah u barino ilaa annagoo dhanna ilaahay samari iimaan uu naga wada siiyo, asagana jannaah allah u garto, cidda laga dhintana samir sabar weyn ilaah ha siiyo. Midda labaad, waxaan rabaa ummadani reer Mandera, inta sano hadda mas-uuliyaddan soo hayno, waxaan idinka dhaadhicinay dhacdooyinka nooca hadday dhacaan inaan loo arkin dhacdooyin qabiil ah, inkastoo waxyaabo la duduubay iyo wax fool xun oo ka horreysa arrintan ay jirtay. Waxaan rabaa ummadda inaan ku dhiirigeliyo inay ogaadaan qofkii wax dilay waa criminal, qabiilku ma xisaabsana, qofkaasna waa dowladda dhexe oo arrinta security moogta ku shuqule. Waan ku adkeynay ilaa inay tallaabo qaad culus ay qaadaan oo qofka ka dambe arrinta dilka inay gacanta kusoo hubsadaan insha allahu tacaala. Ummadaanada cidda garre oo dhibkan uu gaarayna, waxaan ka codsanayaa anigoo ah gabanihini inaad sabir badan aad tustaan, inaadan isku dayin inaad argudasho usoo baxdaan. Qofka xalay la dilay waa qof dembi la-aan ah oo dhibkaad uu ku dhacay. Adigana haddaad soo duushid, waxaad dili doontaa qof dembi la-aan oo waxba ogeen oo moogtahay duurka iskaga jiro xoolo dhaqata ah, beddelkii dembiga aan badsan laheen. Sabarka noo dhaantay in aan sabarno ummad ahaan. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo insha allahu tacaala inaad sabarkaas ilaahay u nafaray aad culays u qaadataan beddelkii gacantiinii aad dhiig kale ku geli lahadeen. Walaalayaasheenni kale, ciddeenni murallana, waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo moogta arrintan lalalabayo mar walba col iyo balaay iyo waxan, qofay faa-iido ugu jirto ma lahan. Waxaan rabaa inaad ogaataan khayrna allah siiyo. Waan maqlay sheekh culummada cidda ka mid ah inuu aad iyo aad moogtahay arrintan uu ka hadlay, ilaahna khayr ha ka siiyo, waajibkiisii uu gutay. waxaan rabaa annagana dadka celinaha inaan noqono dadka dhib moogtahay ugu sii jeedinaya aanan noqonin. Marka waxaan badan oo la duubaya fidnada la wado, ummaddan way ku baabi'i doonaan. Reer Mandheer ahaan, waxaan rabnaa in mar walbo dhinac ilaahay aad ka xigsataan fidnada hadda aad moogtahay la duduubayo wax walba la sheegay. Ciddana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo inay ogaadaan qofkii wax dilay muralo ma ahan. Qofkii wax dilay waa criminal oo isu soo bixiyay inuu gacantiisa dhiig ku galo. Ciddana waxaan rabaa inay u qaataan sidaa qofka criminalka inay soo saaraan oo cabsi lasoo dhigo, tallaabo dowladeed oo sharciyan laga qaado, ummadda kalena ay badbaado. Ma rabno arrimahan oo xilli walbo qofna la dilaa, midka kalena argudasho u baxay, kana la dilaa, kana argudasho u baxay, marka wax lasoo dilo dhan ay noqdaan dad reer miig oo waxba ka ogeen oo baadiye iska joogo oo xoolihiisii fiirsanaya in lasoo dilo. Marka waxaan rabaa ummaddeenna inaan ku dhiirigeliyo islaamnimada wax ka fiican oo ka culus ma lahan. dhinaca ilaahay aan ka xigsanno fidnada insha allahu tacaala.